si lama filaan ah ayuu ugu hadlay khilaaf maalmihii dambe la hadalhayay oo u dhexeeyay madaxtooyada iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu ballan qaaday in uusan siyaasadeynin wada shaqaynta heerarka labada ah ee dowladda, si taa la mid ahna uu codsaday. Xasan Sheekh ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inuusan siyaasadeynin wada shaqaynta federaalka iyo dowlad goboleedyada. Arrintan ayuu ku sheegay qoraal dheer uu soo dhigay bogiisa Facebook-ga. Si kooban, madaxweynaha waxa uu ugu hadlay saddex qodob oo kala ah: mid hirgalay, mid hawshiisu socoto, iyo mid ay weli ku jirto xal raadintiisa. Kow, madaxweynaha waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay ay ugu horreeyaan cunuqabateyntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday, deyn cafinta oo Soomaaliya u furayso maalgashiyo caalami ah; labo, dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka oo doodiisu baarlamaanka ay ka bilaabatay; afarta, cutub ee ugu horreysana la ansixiyey, inta kalena loo madalsan yahay kalfadhiyada baarlamaanka ee soo socda; saddex, dib u soo celinta xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhowr iskuday oo lagu hagaajinayo xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe uu sameeyey, walow aysan dhicin welina uu ka niyad jabi doonin xal u raadinta khilaafka. Madaxweynaha ma xusin mana qirin jiritaanka khilaafka dowlad goboleedyada kala dhexeeya, balse waxaa jirta in sababo siyaasadeed uu qabsoomi waayey shir ay madaxtooyadu ku baaqday. Madaxweyneyaasha Galmudug, Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ku sugan, halka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland aysan weli imaan.